دنجر فيستيلا كوهيجين كوكيل كجار كي قرمة مدوبي وقابسا عريمها بلا آذن مدى سوماليا ومالمي لغسو كدس عدال كتوغي مغالا درغيسا إذا مار كان ورفيديان كساكا كل حدلي هو تلما صور إذاكو أوي ويلين ياسراكيل كلا أو كترسان سلاح في اسكيسا أي واحو فافاين كبعي وشدد سعدال كيسا كلما أولاقاتي مدحوين كوهيجين كي يحبنا كمدى قولها وزيرا دا يسودو كلا سيدا قرمة مدوبي وقا هول غشي حليا دي سنده لغا سو كدبي ايا بارو حكو رفتين ديگانا كدرسا سومالي لان ايزا مار كان داد بادن اي كوبرا كأن وانا كان اغورين نساقو كهدلي كلان كا اولا قاتي مدحوين كو عيجين كا In the meetings I have had this morning with the Vice President and his members of the Cabinet and with the Ministry of Planning, the Vice Minister of Planning And the discussions we had yesterday with our colleagues from the NGO community and UN colleagues. Waxaan kula la qaatay madaxweyne ku xigeenka, wasiirka qorsheynta, wasiir ku xigeenka qorsheynta iyo sidoo kale xubnaha kale oo ka mid ah golaha wasiirada. Sidoo kale waxaan iska aragnay wax badan oo ku falanqeynay xubnaha ka mid ah wakiiladayada gaarkeena oo jooga halkan iyo sidoo kale qayb ka mid ah horjoogayaasha ururada kale maxalliga wada shaqeynta dhow aan la leenahay. Waxaan ku falanqeynay marxaladii xilligan ka jiray deegaanada Soomaaliland. ugu horeeyso xaaladda abaareed iyo dadkii ku barakacay iyo saameynta ay ku yeesheen waxaana gunaanad kale isla qaaday in wali loo baahan yahay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo hawlahan in wali loo baahan yahay mas'uuliyad gaar ah la iska saaro in la sii kobciyo baahida ay u qabaan bulshadani gargaar bilaadanimo in wali loo baahan yahay in si wada jir ah dhawaaq dheer oo isku mid ah loo wada diro iyo in wali loo baahan yahay in si midaysan oo wada jir ah loola shaqeeyo xukuumadda si looga taageero caqabadaha ka soo wajahay dankii abaaraha ee deegaanada Soomaaliland saameynta ku keenay waana qodobadii ugu muhiimsanaa ee ahmiyadda gaar ahaan ee la siinayay iyadoo markaas si gaar ah loo eegay baahida ay bulshadu qabto waana waxyaabaha aan ku dhaxaragnay xaaladda xilligan ay ku jiraan qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliland wax markaas ahmiyad gaar ah noo leh in la daboolo baahida loo qabo tayeynta xoolaha nool waxaan rabaa inaan idhaahdo laga soo bilaabo bishii January February March April iyo haddii lagu jiro bisha July waxaan si xidid ah u sii wadnay kalmada bilaadanimo January February March April May June and up to July now we have continued to provide humanitarian assistance waxa uu sidoo kale danjir fiisatilela faafahinka bixiyay jirada dadka ay taageereen ee deegaanada Soomaaliland xilligii lagu guda jiray abaaraha warfidiyanadii goobta ku sugnaa ayaa kula boobay danjiraha dhowr su'aalood oo la xidhiidha xaaladda xilligan ay Soomaaliland ka soo kabanayso ee la xidhiidha abaaraha iyo sidoo kale doorkii la filayay inay ka qaataan hay'adaha qaramada midoobay u qaabilsan dhanka bilaadnimada oo si weyn shacbigu u dareemayeen gaabis xoogan isagoona tilmaamay in haba yaraatee aan gaabiskaasi xilligan jirin dib u dhac kooban ee ku yimi kasoo ay dhankooda ay wadeen gurmadka ay gaarsiinayaan bulshadaasi In Somaliland was 800,000. That one person, that one mother, that one child that has lost their life is already too late. In Somaliland, up to 800,000 people, for example, are receiving cash transfers. This is huge. Another 500,000 are receiving all forms of humanitarian assistance. وفيصل محمد آدم فيصل في فتيفيق عالمي جاسو ماري كيبل مجال درقيسة